دكورانه وحوري وردت كان قاجم اسمه دولش عنان دين دولد وحيت كان دت كان دولش ما عنان دولد ده وحان أم لا دت كان نافض إيه ويك جابس مدعوين حس شقنا أبي شو هو دت كبايا جار كاب وحرم إنه إل جار كور بهذه قوس كان هل قوس أو بهذه إيه ما أنت دت كمان إن شاء الله تبارك الله وحالك شكر بي لبعتنك الدقمو مرك ما إن شاء الله دت كدت بولش دت كقدر يعني هو يوين كان نافض هو يقدر يجرس الله ونحرسته نحرس جنا الله سيره dad kana maanta hooyoyinka waxa damqanaya oo dawladda ku jirto hooyoyinka marka hooyoyinka sideeda banan waxaan ugu baaqaya marwooyinka madaxweynaha inay dadkan il gaar ah ku sameeyaan ilna adduun waay ilna aqara waay dadkan dad aad ugu nugul waay ilaahay maanta waxaan waa fursad aan dadkan ka faa'iideysteen waa fursad ugu fiicnad waay qamadigan birig wax badan oo tira laakiin dadaa waxay dhahayaan isha dakoorani wuxuu wari war dadkan qaajimas may doolsho cunaan idin dawladdu waxay taagan dadkan doolsho may cunaan dadkan waa qaajin wa dhameeyeen maba ogow mas'uuliyad xilmaanku xalay lacag halay ugu gurdhiyo wari oo intaa kun war ma dhin dadkan naafada ahaayeen walbal biriga waxa la saacid hal xarun oo dhaqan ay oo wax lagu farfarsamad harqaamanka ilaansar waxa lagu baro oo bisha haday kor ugu boodo waxay ku baxayaan guri hadda anaga allahna kiridiis walaan 400 dollar sanadkii walaan hadda waxaan haynaa lacag 2400 haynaa marka waxa waa dawladda waxaan u maleeyaa dadka naafada ah way ka gaabis madaxweyne xasan sheekna aabiis waxa waa dadkii baaya gaar ka qabo waxa rama inuu il gaar ah ku arko maadaama mashquul badan yahay nalama ilaawna laag mashquulka iska bad adduunyada dadka bureys marka in il gaar aan ku sameeyaan ilaahayna waxaan ka baraynaa muradkooda inuu saalo dadkan waa maasayeen ilaahayna sadaqaan sadaqo jaari ala kadig salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh. كدورو حرمدا بلاها unlimited كاديه قدميس حوار سره ايو قيمة جبان كوشو بشان يتوبان دولار او كليا او هيل unlimited data internet يو كوهاد الان كادمانين مدو بلا وغشو بايد دهب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس